gabadha halkan fadhida, gabadha halkan fadhida, soo fiirada halkan soo fiiri. Iyadoo saddex bilood ay ku jirtay. Ah, saddex bilood iyadoo jirtay. Iyadoo saddex bilood jirta buudhiiga haweenka ku dhaca ee caadada la yaaho ayuu ku dhacay saddex bilood iyadoo jirta. Waa amar Ilaahay, Ilaah haddana waxay xidhataa waxyaabaha loo xidho caruurta ama haweenku day xidhaan markuu ku dhaco moogtay arrintan ay caadada ku dhacdo baa loo xidhaa. Ilmaade riyaalow iyo walaalayaalow iyo ade riyaalow in lay caawiyaan codsanaya. Nin dhibban waad ogtahay, nin baahan waad ogtahay, nin xanuun u dheer yahay waa ogtahay. 11 qof baan ka koobannahay. Subaxaa wax dabka loogu shubo, Ilaahay wuxuu musni igu soo dhiibay mooyaane ma haysto. Wuxuu Ilaahay musni igu soo dhiibay mooyaane ilmo ade riyaalow ma haysto. Habeen madow unbaan muslimka Ilaahay waxa wargaari isaara, wargaari isaara, war ma noolaan karay. Heer xitaa waxaan gaaray ilmihiis ka daayay anigu aan gogoshi ka soo kici kari waayo. Aniga weynaa oo hooyad ahaa aan gogoshi ka soo kici waayo. Ilaa gaari aan shidaal lagu shubin ma socon kare, ina hooyo ma dhaqaaqi karno. Maxaynu ku dhacay hooyo meed xanuusantii saaka, hooyo ma dhaqaaqi karno, baahida waxaan cunno ma haysano. Dab baan shidi, waxaan leeyahay bal dabka ha carfo. In adeero marka waxaan codsanayaa dadka Islaamka qayladaantaydu inay gaarto. Sidii lagu yaqaanay waxaan doonayaa ilmaha yar dhibaato aad ii haysata. Tani aniga ii haysatana dee muslimka waa mid qusaysa. In lay gurmado oo lay caawiyo ayaa naadeer u doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina magadigiin degelka soo dunida aad ka joogtaan saaxiibayaal soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkii hore Ilaahay iyo habeen aakhiro. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi garan xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay Isli. Barnaamijyada ii soo gudbiya waa hubantii midiba mid buu ka dareen badan yahay kani waxaan umanayaa kuwa ugu dareenka badan haddii la qiimeeyo ayuu kow ama labo ama saddex ka noqonayaa. Waxaa la joogaa reer Soomaaliyeed waa hooyo iyo caruurteedii inta kaba koobna reer ballaaran weeye Ilaahay baa ballaariyey. Laakiin hooyadan iyo gabadha iyo wiilka dhanka xiga hooyada way nala hadlaysaa, way noo warramaysaa af jooga looma adeegaa liya hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto oo macnaheedu noqonayso macnayaal badan bay yeelataa runta in hadalka laga sheego wuxuu kaga wanaagsan yahay dee kolley anuu ma garanayo. Hadalka waxa la yiri runta hadaan laga sheegin wax ka xun baa laga sheegay waa been. Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaan hortiina intaan soo fadhiisto been idinku dhaha dadku caawiya baan Ilaahay ka magangelayaa rabbiga qaniga gafuur raxiimka oo been maalinta qiyaama la ii qabsado Ilaahay baan ka magangelayaa. Hortiina waxaan jecelahay inaan keeno dad sadaqadu ku baxayso baan jecelahay saad ajirka u raadinaysaan si lamidan ana u raadinayaa. Ilaahay gidigeena hanaga siiyo kuwii wanaaga isu kaashada ee isu garabsada rabbi hanaga dhigo kuwii xumaanta iska nahiyeena Ilaahay hanaga dhigo si ay diinteena wanaagsan nafartay inta xunna ilqura ayay leeyihiin Ilaahay tooda kalena u dilaaciyo oo wanaaga ku tuso gidigiin saaxib yar soo dhawaada. Barnaamijka hore Ilaahay habeen akhro dad badan baa lagu gurmaday dad badan baad ku caawiseen laakiin kuwani waa kuwa u baahan in fadhiga looga kaco. Waxaan idinka codsanayaa qofkii xataa aan wax bixin karin ee sida xataa loo sheer gareeyo aan aqoon iyadu qudhid waa wax bixine inuu si degan u daawado sababta maxay tahay? Cilmi baa ku jira adaan qaangaar ahayn baad barnaamijkan furaysaa laakiin adoo qaangaara maskaxiyan baad ka tegaysaa. Sababtu waxay tahay ilmaha yar ee halkaa fadhiya ee wiilka markuu cuntada cuno dee cuntada markuu cuno haddii adigu aad liqliqda dee intaad bisinka u qabato culoosha aad geyso kadibna dheefshiidku uu shiido oo kala shaandheeyo isaga markuu cuntada cuno dhigihiisa iyo sankiisa cuntada kasoo noqonaysaa waxaa isu furan intaa dhexe la yidhaah qalaalka la yaaho baa isu furan sanka iyo dhegaha iyo afkii uu ka liqay baa soo celinaya cuntadii. Gabadha halkan fadhida, gabadha halkan fadhida, soo fiirada xagga soo fiiri. Iyadoo saddex bilood ay ku jirtay. Ah, saddex bilood iyadoo jirtay. Iyadoo saddex bilood jirta buudhiiga haweenka ku dhaca ee caadada la yaaho ayuu ku dhacay saddex bilood iyadoo jirta. Waa amar Ilaahay, Ilaah haddana waxay xidhataa waxyaabaha loo xidho caruurta ama haweenku day xidhaan markuu ku dhaco moogtay arrintan ay caadada ku dhacdo baa loo xidhaa. Kolay waa muuqaal dareenkiisa iyo naxdintiisa wata aabihii dhalayna wuu waalan yahay si ay ugu warrameen Soomaaliya waddanka la yidhaaho ayuu jiraa isagoo xanuunsanaya gidigood aabahood iyo moogta iyagaba iyo cid kastoo inaga xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo. Waxaan rabaa afkeeda inay hooyadu idinku warato iyada qudheeda xanuun weyn ayaa haya oo isla hadal iyo xanuuno kale u yimid iyo waxyaaba fara badan baa ku dhacay marka afkeeda inagu warrameysaa soo dhawaada saaxiibyaal soo dhawaa hooyo magacaaga saddexnagu bilow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Cali Cadde. Waxaa weeye alxamdulillah rabbil caalamiin muddo badan baa waxaa nala noolaa dhibaato. Waa mid xanuun iyo mid baahiyeed. Waxaan ka koobanahay mid dad 11 qof ayaanu nahay. Ilaahay baa wuxuu keenaba waa in alxamdulillah la yiraahdo. Dhibaatada jirto oo khaaska ii ah waxaa weeye gabadhan yar ee dhinacayga bidix fadhida. Waxay xanuunsanayd 2007 ay dhalatay. Ilaa iyo muddo 3 bilood ilaa 3 sano
waxa weeye dhibaatooyinka caafimaadka meeshii ka haysto ayaanu mataqaana raadinayna waxaan ogaanay gabadhan inuu haysto dhibaato cudur dadku u san qabin gabadhan maqaarkeedu waad arkaysaan waa qof de ahaan ah waana ilmo 15 sano jiray 15 ka sano wax guri la yiraahdo ma aan seexan sax adug inta yar hadda Nairobi joogna ma sheegine waa qof aan guri ku galayna banaanka bari oo jirku gubanayo cuntada ay cuntaa wax jirki galaya ma aha waa qof taabadalan dhakhaatiirtu waxay cadeeyeen cudurka hayaay inuusan dadka badanaba uu ku dhicin waa qof aan dalka waxba looga qaban karin aniguna tabar aan meel ku geysto qof haysata ma ihi anigii oo ay dhibaatadaas ay haysato gabadhaydii maxaan ku dhintay gacanta maanta ay qaban lahaydna maxaan ku dhintay bulshada kale gacanta soo qaban lahaydna dhibaatada caafimaad ee la dhaadhacayso waxaan door biday muslimka ilaahigay inaana wajiga ka laaban oo aan u bandhigto arinta ayada ah cunuga yar isagana sidaas oo kaleeto dhagiiba iga halaabay sanka iyo afka iyo dhagaha ayuu ka daadanaya raashinkii la cunayay anduuftaada macaan hadda aad liqdo oo alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad tiraahdo wax tar weyn weeye waxaana bixiya hadda lama oga allah subxaanahu wa ta'aala ayaa bixiya marka waxaan doonayaa gabadhaas dadka muxsiniinta oo walaalahay ah oo ilaahay wax siiyay oo caafimaadka qaba walaalahay waxaan doonayaa inay ila caawiyaan oo aan wadan dhaqtar leh aan gabadhaa yar aan mustaqbal kale raadi ayaan codsanayaa qof gacanta wax ku haysatana ma ihi aabihiina waa ninka naga dhibaataysan waxa weeye aad iyo aad iyo aad walaalayaalo muslimiino ninkii ehelka ilaahigay ahaayo idinkaan ina codsanayaa inay caawisaan caafimaad ii geysaan aan dhakhtar helo caruurti kale ma walaal caruurti kale qaarna muslim baan uga soo tegay dad maan uga soo qaar baan banaan cidlaa uga soo tegay waayo waxaan siiyaan waaye waxaan xitaa waxbarashadii kaga bixiyaan waaye qalinkii xataa yaraaya 10 shilin hayaa qalin geedka xitaa waan waaye xitaa kabi yar yaraaya loo qaadanayo iskuulkii waa la waaye qaarkood heer xataa waxay yiraahdeen markii ilmihii banaanka waxay u baxaan ay ilmo kaba ilmihii xiranayaan hooyo dee masaajidkan kaba ka soo qaadanayna anagu wax kale ma awoodne maxaanu sameynaa hooy masaajidka ayaanu kaba ka soo qaadanayna oo xiranayna dee inankaaga iyo barbaara masaajidka kabi ka soo qaatay fool xumo ka weyn ma jirtaa inaadeen yaa ilmihii markay xitaa iskuulkii ay kii hay'adda fariistaan online-ka wax lagu qorayay waan waayay qalinkii 10 shilin wax lagu qorayay waan waayay wixii la liqayay waa la waayay inaadeer waxaan joognaa hadda cabaar baan joognaa ilaa adigu 8 meelahaas waan joognaa laakiin 7 camal aan kaarleena 14 ka kaarin la siiyey marka waxa weeye ilmihii waraada horta istaaga dabal meelahan hooyo ma dhaqaaqi telefoon ma leedahay ina hooyo ma dhaqaaqi karno maxaynu ku dhacay hooyo meel xanuusantii saaka hooyo ma dhaqaaqi karno baahida waxaan cunno ma haysano dabaan shidi waxaan leebal dabka ha carfo inaadeer marka waxaan codsanayaa dadka islaamka qeyladaantaydu inay gaarto sidii lagu yaqaanay waxaan doonayaa ilmaha yar dhibaato aad ii haysata tan aniga ii haysatana dee muslimka waa mid qusaysa in lay gurmado oo lay caawiyo ayaa naadeer u doonayaa telefoon waan haystaa gabdhahana telefoon ii soo fureen lambarkii sidaa anigu iska reer baadiya anahay kor kama hayay halkan ka soo saar naadeer mataqaana sir 7 halka fiir hooyo 42 07 42 97 55 41 magacaygu sidaa ku su'aalay inaadeer magacaygu waa Faadumo Cali Cadde gabadhaas meel kulul kuma noolaan kartaa dhakhaatiirti sheegeen wadan bayna u baahantay wax looga qaban karo wadan kale oo aan wadankaan ahayn inaadeerow iyel maadeer riyaalow iyel ki kitaabka islaamko waxaan codsanayaa in la caawiyo in la caawiyo baan codsanayaa in la caawiyo baan codsanayaa in la caawiyo ayaan codsanayaa adeero ilmaade riyaalow iyo walaalayaalow iyo adeer riyaalow in la caawiyaan codsanayaa nin dibban waad ogtahay nin baahan waad ogtahay nin xanuun u dheer yahay waad ogtahay 12 qof baan ka koobanahay subaxa wax dabka loogu shubo ilaahay wuxuu muslimi igu soo dhiibay mooyaane ma haysto wuxuu ilaahay muslimi igu soo dhiibay mooyaane ilmaade riyaalow ma haysto
هبن مدوم بان مسلم كيلان ورغاري سارة ورغاري سارة ورمن نولان كري هير حتى وحن غاري الميز كدا يعني وان غوغوشي كسوكي عكري وايو اني قوينا اهو يضع اها ان غوغوشي كسوكي وايو اللي غاري عان شدال لغوستو شبين مسعون كري طبعا ايو كوقف او اديقو هرمودو تاي او اديقو وينا اد سوكي وايدي يا افر بلود بان هالكن جوغا ما فهمتي إن أنت هاي رح يتابعن بس كبانو هيل كرواي. لا لا سلام كوا حكى عصنا إن سوا عويان إن رنانتي حنوك أخو مج ماكو أركن قف أقوى وحكى عصنا إني دكتور أو في عن أو داو وأنا كوفي عنان كرئيسين كرا إنه سن أفريقيا جوين وملاس جو ملاس نعم. أنا خرج أنا وهي الكرن، so هنا إسوع عويان هرجينا. سكول كم خدت جامس حاسك لكم تعرضها؟ لا واحد بس كل كل ما يساو كنت كوران قارقود قارقود يعني قف كون أو سكول كديجنا محاوي كدهين بدن دي وقت بدن إسكجرتها.